kulan ballaaran oo isweagaasintay wasaaradda xiriirka golayaashii arrimaha dastuurka Soomaaliland isla markaasina ujeedada kulankaasi daaranaa fahansiinta iyo barashada dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa lagu qabtay hotel cadami ee magaalada Ceyrgabo kulankan oo hal ku dhig looga dhigay daahfurka barnaamijka barashada iyo wacyigelinta dastuurka ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda xiriirka golayaashii arrimaha dastuurka Soomaaliland maxamed xaaji aadan agaasimaha guud ee wasaaraddaasi gudoomiye ku xigeenka gobolka Sanaag Maayir degmada Ceyrgabo iyo mas-uuliyiin kale waxaan ugu horeynba munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha waaxda qorsheynta wasaaradda xiriirka golayaashii arrimaha dastuurka Cabdirashaq Yuusuf Jaamac iyo agaasimaha wacyigelinta ee wasaaraddaasi Cabdi Xuseen Dheere waxayna ka warrameen ujeedka kulankani u daaran yahay. Runtii seminaarkan kooban ee noo socon doona muddo kooban maanta wuxuu ku saabsanaan doonaa barnaamijka barashada iyo wacyigelinta dastuurka qaranka oo ah hantida aynu leenahay aynu ku kala soconno. Waxaan odhan karaa horta kanoo kiin keenay maanta ilaa walba waawalba waanu jirree waa kaas weyn, waa arrimaha dastuurka weyn oo sida aa la socotaan aa ka maqashaan uun dad ishaysto oo qodob hebel iyo qodob hebel annagoo ku hadlayna oo xaqii ku taagan. Sidoo kalena waxaa kulankani ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda xiriirka golayaashii arrimaha dastuurka Soomaaliland maxamed xuseen dabeeye. Kulankan maanta halkan aan ku qabanayna waa mid barbilow u ah hawl ballaaran oo qaranka Soomaaliland waxa weeye qaybihiisa kala duwan oo dhan ay iska kaashan doonaan iyo waaxihiisu oo ku saabsan sidii dadka reer Soomaaliland waxa weeye loogu wacyigelin lahaa ee ay xog uga heli lahaayeen iyo aqoon dheer qaanuunka waddankooda, hadday tahay dastuurka iyo hadday tahay xeerarka dastuurka ka farcamay ee waxa weeye dadka loogu talagalay in lagu dhaqo qayb kasta oo waxa weeye ay yihiinba. Sidaa waxaa sababtuna waxa weeye markii la aftida loo qaaday dastuurka 2011 bay ahayd xilliga waxa weeye ilaa iyo maanta oo 2018 inu joogno. Intii u dhaxaysay runtii may dhicin in dastuurka Soomaaliland wax weeye dadka lagu soo celiyo. Waxa iyaguna dhankooda kulankan soo dhaweeyey gudoomiye ku xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan iyo maayirka degmada Ceyrgabo Ismaaciil Xaaji Nuur. Maanta hadduu dastuurkiisu waxaan u malaynayaa inuu wax badan ka qabanayo, iyadoo gobolkeennu ballaaran yahay oo gobol weyn yahay, xeebo iyo buuraba leh. Degmooyinka gobol Sanaagna ay 19 bay yihiin haddeer, tiradoodu tuulooyinkeeduna ilaa dhowr 18 yihiin. Waxaa loo baahan yahay dastuurka in la gaarsiiyo oo uu gaaro. Arrintan waa arrin kolley baa aynu ku bogaadinayno wasiirka. Aan ku leenahay wasiir soo dhawow, fidinta aad fidisayna waa kugu mahadnaqay inaad khayr keentay baanu u aragnaa. Dastuurkana dib horena waa loo hayay, imagana waa la hayaa. Waxaan rajaynaynaa sida dastuurka ku qoranay in loo un la adkeeyo baanu doonayna, aanu leelicin. Intaasi kadibna waxaa halkaasi casharo lagu barayo dadka ka soo qayb galay kulankaasi oo ku saabsan barashada dastuurka uu sharaxay Maxamed Cabdalle Cilmi. Maanta sidii halkan laga sheegay waxaynu qaadanaynaa casharo la xiriira dastuurka oo ah horta ugu horreyn bal inaan xusuusino heerarkii uu soo maray dastuurka Soomaaliland marxaladihii kala duwanaa oo wax laga yaabaa qaarkiin inay u aqoon badan yihiin laakiin waan isxusuusinaynaa keliya. Ugu horreyn markii dee si aynu ka warqabno shirkii beelaha Soomaaliland ee ka dhacay Burco 1990-kii waxaa halkaas lagu yagleelay inay Soomaaliland noqoto dowlad iskeed u taagan oo laga soo bilaabayo taariikhiyan 1906-kii halgankii ay kagala soo noqdeen gumaystaha. Ugu dambeyntii waxaa kulankaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda xiriirka golayaashii arrimaha dastuurka Soomaaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, isagoona ku dheeraaday ahmiyadda iyo faa'iidooyinka ku jira barashada dastuurka Soomaaliland. Dastuurka oo ah ujeedada aad iyo aad loo sharaxay, annaguna aanu halkan u nimi, waxaan rajaynayaa inaan wax badan iska tidhaahayn. Waxaan rajaynayaa shalay markaan idiin imanaynayo maanta intiinii ka qayb gashay inay wax weyn idiin dhexeeyaan. Haddii halkaa loo sii dhaafana waxaan rajaynayaa inaad wax badan ka ogaan doontaan insha allah bismillaahi kariim. Waxaan idiin sheegayaa
دستور كورتا وا شرعي او سريا او كرن كوكودا موي استغاية شروع دكادا كفر انتا وحكالي او هادين ضد مسلمين انكو نهاي شرعي السماوي غاهو كيليا وكسر ريا او ان اذن كسر رينك دستور كانو ولا ددالي ادبا لو ددالي لكن وادت سميه وحاو اخري سان وحوي اذن كلفتي انو وحي دليل عرقتان inaad baxaan lahayd ka soo saari karta Cabdiraxmaan Axmed Isdar TV magalada Argab.